farinta idaha la gaarsiiyo wiilka jileeca iyo iyo gabadha jareerta ah ha la gaarsii farintaydii dhagahooda ha furaa jileecii jareero basal iyo moos ma isqaadan karaan ha amay maya basal iyo moos way isqaadan karaan haddii adiga adafinna rabin. Gabadha Soomaaliyeed waxay fariin u diraysaa hooyadii wiilkeeda iyo gabadh Soomaaliyeed u kala furtay qabiil dartiis ee qabsatay baraha bulshada, waxaana fariintan ay tahay mid qusaysa dhammaanba dadka aaminsan in reeraha qaar aan la guursan karin, in wiilasha iyo gabdhaha qaar aysan wada socon karin, iyo dhaqankii asalka ahaa ee jaahiliga ahaa ee aan wanaagsanin. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkiina aad soo booqatay. Nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe, saar gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena u daawato. Sidaan wada ogsoonahay, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay wiil Soomaaliyeed oo oynaya, isla markaana dhahaya hooyadee ayaa xaaskaygay anigana kala dirtay, xaaskaygiina rajadii aan ka lahaa meesha ayay ku burburtay, isaga oo wiilkaas marna leh sunan cabaya, mar leh hooyadii si xun bay ii gashay, marna leh hooyadii adiga ay dhashay oo meel aan kaa aadayo madaxa. Marka la eego dadka damiirkooda uu wanaagsan yahay ee qabyaaladda ka fiyow, inta badan aad bay uga xumaadeen dhacdadaas. Inkastoo hooyadii aysan soo hadlin, haddana wiilka hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay in gabadha looga furay sabab la xiriirta beesha ay kasoo jeedo. Gabadhaas oo ku nool dalka Mareykanka, wiilkana waxa ay ahaayeen lamaane baraha bulshada caanka ahaa oo si weyn baraha bulshada looga yaqiinay. Qaar badan oo ka mid a muuqaaladooda markaan dib u daawaday commentska aan fiiriyey TikTok oo kale, dad badana aad u aflagaadeynayay gabadha wiilka, dad badana ku aflagaadeynayay maxaad gabadhan u guursatay. Haddana sabab weyn oo ay soo bandhigayeen oo ay ku sheegayeen aflagaadadaas iyo waxa keenay maysan jirin. Iyadoo xaalka sida uu yahay, ayaa gabar Soomaaliyeed arintan ay kasoo hadashay. Dad badan oo Soomaaliyeeda ka hadlay oo arintaas wax laga xumaaday ku tilmaamay in qoys la burburiyana Soomaalidu waxay tiraahdaa masaajid la burburiya ayay la mid tahay. Gabadhan waxay leedahay marka Soomaalida aan ognahay hadda qurbaha joogta Jamaikaanka iyo wax kaloo aan la garanin meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadeen ayay guursadaan. Hadda gabadhan waxay soo jeedisay tala la xiriirta war Soomaaliye innaga aan isguursano. Gabadha Soomaaliyeed beeshay doontaa kasoo jeedee gabar Soomaaliyeed oo xun inay jirta ma aaminsani, wiil Soomaaliyeed oo xun inuu jiran ma aaminsani, beel Soomaaliyeed oo xun inay jirtana ma aaminsani, laakiin qof xun waa uu jiri karaa oo shaqsiyadiisa ku eeg, laakiin beeshiisa iyo weliba faraciisa aan shaqo ku lahayn. Waxay usoo jeedisay gabadha Soomaaliyeed haddii la guursado maanta, qabiilka uu doona ha guursadee maanta waxay u aqoonsan tahay sodog ama sodox, labadu way aqoonsanta, laakiin gabadha Jamaikaanka ah ee la keenayo ama gabadha Kenyatiga ama gabadha Ugandeska ama gabadha Rwandeska ee ninka Soomaaliga uu guursanayo, haddii dib loo sii eego maba ku taqaano maamada dhashay ee maxaan ku yidhaahdaa wiilka, aabbihiis iyo hooyadiis ma taqaano, walaalihiis ma taqaano, waaba qof lahjad kale iyo dhaqan kale wadata oo shaqo aan ku lahayn Soomaalinimo. Runtii fariintan ayaan eegaynaa gabadhan soo gudbisay iyo sida inta badan ay bulshada qaybaheeda kale uga falceliyeen oo aan dul istaagi doono. Fariintayda ha la gaarsiiyo wiilka jileeca iyo iyo gabadha jareerta ah ha la gaarsii fariintaydii dhagahooda ha furaa jileecii jareero basal iyo moos ma isqaadan karaan ha amay maya basal iyo moos way isqaadan karaan haddii adiga adafinna rabin oo waad sida hadda aaminsantihiin qabiilada isaas aaminsan yihiin, laakiin waxaan ku sheegay qof Soomaaliya oo muslimaad ah wiilkaada gabar jareer hadduu ku keeno sodonimo ku aqoonsan tahay, laakiin wiilkaadi hadduu ku keeno naag Jamaikaana asagaa san weyn ama naag cadaan hadduu ku keeno wiilka Soomaaliga wuxuu noqonaa nin flooda ninkii la dhahay laandheero waa ma aha ma oga wallaahi billaahi waa kii qabsantaa habarta wallaahi billaahi gabadha jareerta ama qaaday mise waa diiday wallaahi billaahi gabadha jareerta muslimaado hooyooyinka markaad ay xanuunsayiin aada soo baqato waxay ku leedahay ma taqaana hooyo h
ninka adamu ku soo fasaxay annagana waxaan ugu jawaabaynaa run iyo been waxaad leedahay hooyo ninkaygii wuu isoo fasaxay waxaa laga yaabaa ninka asagoo raalli ahayn ina gurigaada hooyada oo timid ninkaada adoo raalli lagaaga ahayn inaad guriga ku timid aada sandulo ka sandulaynayso aad leedahay hooyadaydii asaga maa ii diidi karo hooyadaa haddana lagu yidhaahdo nacashay saaran tahay ma aadaysi ka waran aad tidhaahdo wallaahi bilaa ii qabay kufar bilaa ii qabay wallaahi bilaa waa kaa tegay ma asalaama ilmahaadana qaado hooyada muga diidi karaa war asagaa qaado ilmahaada fardo qabrigaad tag aad tagtay naarmaa usoo jiiday masajana usoo jiida hooyadaa soomaalida marka la fiiriyo marka soomaalideena waxaa aada noogu badan midabta koorka ma aha beel hebel oo keliya ayaa la midabta kooraya ma aha beel kastoo soomaaliyeed haddaad sii fiiriso iyaga dhexdooda istakoora oo dhaha reer hebel waa dad yar reer hebel waa dad nuucaas ah reer hebel waa dad saana intay ka baxeen intay ka baxeen intay ka baxeen iyagoo dhahaya ayaa haddana waxaa muuqata soomaalidii yurub tagtay inay ka cabanayaan in iyaga la cunsuriyeeyey dad baa boqolkii sano ee lasoo dhaafay cunsuriyad lagu hayay soomaaliya dad baa ilaa iminka aan lahayn xitaa xuquuq oo baarlamaanka soomaaliya ee 275 xildhibaan ka kooban dad baa 2 ku leh dad baa 1 ku leh dad baa 3 ku leh dad baa 20 ku leh dad baa 30 ku leh dad baa 60 ku leh dadna hal xaba xataa waa loo diiday in la siiyo waa dad soomaaliyeed oo sharfan oo qiimo leh oo karti leh oo wax soo saar leh oo maanta dalka haddii dowlad ay ka dhisnaan lahayd dadka ugu taajirsan ahaan lahaa oo dadka uu dalka uu ku faani lahaa maanta matalaad ma laha waxay ka mid tahay abuuska ama aflagaadada loo geysanayo dadkaasi dadkaas ma aha in meel cidla looga tagay dad soomaaliyeed ee iyaga qaraabadooda ah oo ku qoysa oo ku qabiila oo ku jifa ah ayaa laga yaabaa xuquuqdooda inay qaateen dalkeen hadda doorashaa ka socoto waxaa culays ah iyo buuq ah ee dhacaya waad arkaysaan xuquuqdeena lagu tuntay kursi baa nagala qaatay reer hebel baana dhaceen reer hebel baa inta ka baxeen waxaas oo dhan waa qabyaalad qabyaaladuna aada bay qoran u tahay qofka isagoo 20 jir ah 30 jir ah qabyaalad aaminsanna waa qof ka haray dunida inteeda kale qofka ka hor yimaado qabiilka uu yahaa ku qiimeynin muxuu kula qabsan karaa qofkan mukula ganacsan karaa wax mukula baran karaa wax ma ka faa'iidi kartaa wax ma u faa'iideyn kartaa ayaa muhiim ah marka soomaali horta qabyaalad waa laga hari waayo culimmadii in badan oo ka mida way hadleen aqoon-yahanadii iyagaaba qabyaalad ugu horeeya brofesor b h d wata oo qabiil soomaaliyeed aflagaadeynayaad arkaysaa brofesor b h d wata oo hadallada uu ku hadlayo cunuga laba jirka ah hataa uusan ku hadlaynin ayaad arkaysaa dabcan waa musiibo soomaalida qabyaaladda lagu saliday qoysas farbadan oo soomaaliyeed hadda kanaan aragnaaya ayaa jira oo sabab la xiriirta qabyaalad uu burburay tiktoka markaad fiiriso qof walbo soomaali ah oo taalenti la soo baxo qabiilkiisa lagu aflagaadeeya meesha uu joogaa lagu aflagaadeeya nolosha uu ku jiraa lagu aflagaadeeya ilaa iyo isirkiisa baa la aflagaadeeya haddana sabab loo aflagaadeynayo ninkaas ma garanaysa ama gabadhaas ma garanaysa marka inaan ka harnaan rajeynaynaa qabyaaladda ilaahay soomaaliya ka madoobeeyo intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aada soo booqatay waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo gambaleelka aada furato like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana waan kaaga mahadcelinaynaa horaan haddii aad nala joogtay muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka gruubyada whatsappka iyo facebooka aada kusii sheergarayso muuqaalkan kanxiga intaynu dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo nooli kulantay ammaan allah.